فترة رئاستك للحكومة اشتريتم طائرات ميج 29 من الاتحاد السوفيتي، هل كان السوفيت حينما ايز الوزاري هوري دولك ماليزيا مهاتير محمد ايا وحلقو دي ودمدي ماليزيا اي هوبكا كسو ايبستي سيدي اي اولام عاملين اي ودمدا سي وحا اي كوكال دوانايين انتي او حلك هاي ايز الوزاري مهاتير وحا او سؤاش هاسكاكشو ابي سيدان روشكو آد ايو اغوفي عاني هاي لنا عفر سمادو هوبكا اي ديارة ده الدقالكا تاسينا واسبابتا انكو دوراني سيداس درتيد waxa aan ka soo iibsanay diyaaradaha dagaalka noocyada MiG 29 iyo noocyada diyaaradaha dagaalka ee Sukhoi. Dhammaan diyaaradaha aan Ruushka ka soo iibsanay wayna siiyeen macluumaadka ay diyaaradahaas aan ka soo iibsanay ay ku shaqeynayeen. Malaha waxaan isleeyahay Ruushku waa uu kaga fiican yahay reer galbeedka dhinaca ganacsiga hubka sababtoo ah kuma xiro shuruudo adag sida shuruudo iyo qadiyado la xiriira diin, siyaasad ama xulafo saaxiib la. Diyaaradaha dagaalka ee Ruushku sameeyay aad ayay u fiican yihiin marka loo eego kuwa ay soo saaraan reer galbeedku. Xusuus qorkaaga waxaad ku sheegtay inaad arrin la yaab leh kala kulanteen Mareykanka mar aad doonayseen inaad ka soo iibsataan diyaaradaha dagaalka ee F-16 iyo F-18, taas oo ahayd in Mareykanku ay idiin diideen inay idin siiyaan furayaasha iyo tirooyinka afgarasho ee ay diyaaradahani ku shaqeeyaan. Ra'iisul wasaare Mahathir waxa uu su'aashaas kaga jawaabay sidan: markii aan Mareykanka ka dalbanay inay naga iibiyaan diyaaradaha dagaalka ee F-16 iyo F-18, waxay noo sheegeen in aanan anagu si xor ah oo madax bannaan aanan u isticmaali karin diyaaradahaas. Taasi waxay nagu noqotay arrin fajac leh. Kooriska ama furayaasha iyo tirooyinka afgarasho ee ay diyaaradahaasi ku shaqeeyaan waxaa gacanta ku haynaya gaashaandhigga Mareykanka, sidaas ayaana la ku yiri. Dalka laga iibiyeyna looma sheego furayaasha diyaaradahaas, waa siday sheegeen waa sharci u yaalla. Waxay u isticmaali karaan ayaana la ku yiri waddamada diyaaradaha naga iibsada isugu faanfaan oo keliya. F-16 ayaan haysanaa oo keliya. Xilliyada bandhigyada ay leeyihiin dalalka diyaaradahaas iibsada, maalmahaas ayay kiciyaan diyaaradahaas oo ay shacabkooda ku maaweeliyaan. Laakiinse ceebtu waa in dalalkaasi aanay weerar ku geli karin diyaaradahaas ay lacagta badan ka soo bixiyeen ilaa ay ka amar qaataan Mareykanka. Si kale haddaan u faahfaahiyo arrinka, dalalka Mareykanka ka soo iibsada diyaaradaha F-16 waxaan qilayaa inay waddamadaasi bandhigyada oo keliya isku qurxiyaan diyaaradahan. Laakiin marka ay dagaal noqoto, waxa ay ku khasban yihiin weerar kasta oo ay ku galayaan diyaaradahaas inay fasax uga qaataan Mareykanka. Haddii uu ogolaado Mareykanku weerarkaas in waddamadaasi ay diyaaradahaasi ku galaan, markaa kadib ayuu siiyaa furayaasha sirta ah ee kombyuutarka diyaaradda. Waaba hadday dhacdo inuu u ogolaado inay weerar ku galaane, ma jirto dowlad weerar ku qaadi kara diyaaradahan ama xitaa isku difaaci karta haddii aanu Mareykanku ogolaan. Waana sababta keentay inaadan u isticmaali karin baahida dagaal ee kadiska ah ee kugu timaada, oo aanay diyaaradahani waxba ka tari karin, oo aadan dagaal kula geli karin ama aadan ku weerari karin dalalka Mareykanka xulafada la ah sida Israa'iil oo kale. Tusaale ahaan, arrintani waa macluumaad xasaasi ah, khatar ah. Marka arrintani ma waxay ka dhigan tahay waddamada carbeed ee Mareykanka diyaaradahan ka soo iibsada in aan la siin furayaasha diyaaradahan ay ku shaqeeyaan oo aanay ku weerari karin haddii ay dhacdoba Israa'iil? Ra'iisul wasaare Mahathir waxa uu ku jawaabay sidan: furayaasha diyaaradahani ku shaqeeyaan waxa ay ku jiraan gacanta Mareykanka, mar haddii aadan adigu haysan diyaaradahan sidaad rabto uma isticmaali kartid. Waa sida ay Maleysiya ula macaamileen ama ula dhaqmeen Mareykanku markaan damacnay in aan diyaaradahaas ka soo iibsanno. Sidaas darteed ma jiro dal carbeed ama dalalka muslimka ah oo Mareykanku uu siiyo furayaasha diyaaradahan. Dalal kooban oo Yurub ah iyo Israa'iil ayaa ah kuwa keliya ee uu Mareykanku furayaasha diyaaradahan uu siiyo. Waddamadaas keliya ayaa awooda inay si madax bannaan oo xor ah u isticmaalaan ama meesha ay rabaan ku weerari kara.
sidaas darteed anigu waan diiday inaan dalkayga lacag badan uga khasaariyo oo aan u soo iibiyo diyaarado lagu xaragoodo oo kaliya oo aan waxba ka tarayn goobaha dagaalka, taas oo ah arrin bahdilaada. Arrintaasi way ii cuntami weyday, mana aan ka soo iibsan diyaaradaha F-16 Maraykanka. Sidaas darteed Malaysia wax hub ah oo badan kama soo iibsan Maraykanka, waana sababta aan u dooranay inaan Ruushka ka soo iibsano diyaaradaha dagaalka. Si arrintan maskax gumaysiga ah dunida muslimku uga baxdo, waa in Islaamku yagleelo warshada teknoloji oo uu samaysto wax kastoo hub ah oo uu u baahan yahay, oo dunidu muslimku ay madaxa kor u qaado oo isku filaansho la timaado, halka waxay isku difaaci lahaayeen ee asaasiga ah ay ka bari lahaayeen waddamo kale. وربما الدول الأخرى لم تحصل على الشفرات من الأمريكان، وربما إسرائيل تعطى ذلك، ولكن البلدان الأخرى ربما لا تملكها. وعبد الرزاق شبه وإن لا أنت هنديبه كل ما ينه نبتقليه.